shirka golaha wasiirada dawlad goboleedka Puntland ayaa todobaadkan lagu qabtay magaalada Garoowe ee caasimadda dawlad goboleedkaasi. Todobaadkan shirka waxaa shir gudoominayay madaxweynaha dawlad goboleedka Saciid Cabdulaahi Danni. Waxaa shirka loogu hadlayay arrimaha deegaanka dawlad goboleedkaasi, dugsiyada Qur'aanka ee Puntland, xaaladda COVID-19 oo saameyntiisa laga dareemayo deegaanada dawlad goboleedyada dalka, nabadaynta shaqaaqadii deexmeyga ka dhacday ee u dhexeysay laba beelood oo walaalo ah oo halkaasi wada dega, iyo siyaasadda biyaha. Shirka golaha wasiirada waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku xogalka dawlad goboleedkaasi Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaana ka mid ahaa arrimaha gudaha oo ka dooday xaaladda dugsiyada Qur'aanka lagu barto ee maamulkaasi Puntland, iyadoo oo ugu dambeyntii madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Danni oo guddi heer wasiira ah u xilsaaray dib u habeynta iyo horumarinta dugsiyada Qur'aanka ee maamulkaasi Puntland. Digriye Usmaan Cabdi Zaki Soomaali, warbaahinta City.